ra-iisal wasaaraha dalka etoobiya ayaa ku dhowaaqay in dowladdiisu ay waddo ama ay ka baarandegayso qorsho kasta oo ay ku heli karto deked u gaar ah dalkiisa ra-isal wasaaraha dalka etoobiya waxa uu sheegay qorshaha ay ku helayaan dekad inay u mari doonaan kala doorashooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin wada hadal wax isdhaafsi haddii ay taasi suurtogeli weydana ay adeegsan doonaan cudud militeri ra-iisal wasaaraha etoobiya oo ka hadlayay kulan uu la yeeshay ganacsatoiyo maalgashadayaal etoobiaana waxa uu sheegay in dekedaha imikaay wax kala soo degaan isla markaana y wax ka dhowsadaan uu dhaqaalo badani kaga baxo isla markaana ay u baahan yihiin si taasi loo yareeyo deked u gaar ah oo ay dowladda etoobiya isticmaasho si ay uga maarmaan ku- tiirsanaanta dekedaha dalalka jaarka ah ra-isul wasaaraha etoobiya waxau intaasi ku daray in dowladda etoobiya ay bilowday imikaba wada xaajoodo ay la gasho elitria jabuuti iyo somalilan si ay u hesho marin dekedeed ay wax kala soo degto waxna ka dhoofiso mr abey waxa uu sheegay in dowladda eletrea ay usoo jeediyeen qorsho ah in boqolkiiba soddon shirkadda diyaaradaha ee ethopian airline la siiyo dowladda eleterea si ay u heshataa beddelkeeda deked ay ka hesho dalka eliterea si ay waxgala soo degto isla markaana ay u isticmaasho abey axmed ayaa sheegay sidoo kale dowladdiisu ay ka fiirsanayso in haddii ay suurtogeli weydo wada hadalka uu ku doonayo deked in ay adeegsan doonaan awood milateri waxaanu doonaynaa in aanu hello deked annagoo u marayna hab nabadeed laakiin haddii taasi fashilanto waxaannu adeegsan doonnaa awood ciidan ayuu yidhi abey axmed oo la hadlayay ganacsadaasi etoobiyaanka dhawaaqa ka soo yeedhay ra-iisal wasaaraha dalka etoobiya abey axmed ayaa muujinaya in dowladda etoobiya ay ka go-an tahay in ay dariikh kasta ku helaan deked ay dowladda etoobiya isticmaasho dalka etoobiya oo ah dal ay ku nool yihiin boqol iyo labaatan milyan oo qof ayaa ah dal aan deked lahayn waxaana dhaqaalihiisa sii kobcayaa lafdhabar u ah in ay helaan deked waxaana muddooyinkii u dambeeyey dowladda etoobiya ay dhisisay ciidamo badeed iyago oo sheegay ciidamada baddu inay ka shaqayn doonaan danta qaranka ee etoobiya iyo weliba horumarta dhinaca dhaqaalaha waxaanu sheegay intaasi ay saamixi doonto in ciidammadaasu ay kamana dhaliyaan hadafka ay leeyihiin itobiyaankusdla jaanqaad shirkadda telesom maxmin waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optigga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa bilisteeda intuu soo gudlanaayo hadalbagam hagarli'i ku sticmalhkuna wowarrka cayaaraha iyo online gemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban